wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland maxamuud ciidi dirira oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweeyneyso aragtiyada kala duwan ay qabaan dadka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Puntland ee arimaha qusaya doorashooyinka go'aanadii ay soo saareen ismada Puntland isagoo sheegay in aragtidoodu ay ku soo ururiyeen kaliya shirkoodii jaraa'id una la mid yahay aragtiyada ay dadka shacabka ay ka qabaan arimaha doorashooyinka wasiir dirir ayaa waxa uu xusay in ay Puntland ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah sidii hore loogu balamay waa arimay maastimada go'aankooda loo shiriyay inkastoo aanay hayd maastay ismada Puntland aan arinta u dhamayn waa soo dhaweeyaysa dawladdu kala aragti duwanaanshaha oo dimuqraadiyadda qabtay in aragtidu ay kala duwanaan karto hase ahaatee aragtida tii sharci ku dhisan ayaa la qaadanaya si la socoto dawladda Puntland waxay leedahay hay'ad dastuuriya oo doorashada qaabilsan sida BEC iyo baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga ha la socotaa hay-adda BEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland inay soo saartay jadwalkii doorashada Puntland ku geli lahayd oo ah 25 February 2024 go'aanka ay gaaraan waxaa jabin karta oo keliya maxkamadda dastuuriga siyaasadda dalka waxaa u xilsaaran dowladda madaxweynedkeedii ku jirta xaqna way u leedahay jihaynta siyaasadda dalka sida la socoto axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay waxaa ku qoray 3 sano gudahood in loo gudbo qof iyo cod maartay inay dadweynuhu soo doortaan madaxdooda nasiib darro waa la gaari waayay 22 sano hase ahaatee madaxweynedkii dowladdan 3 sano ka hor ayaa la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland jadwalkii doorashaduna waa uu degan yahay sida awgeed aragti bay dhiibteen isimadu yaa aragti sharciya maaha wixii sharciya un baa laga raacaya go'aanka go'aan maaha kaba duwan qof ayaa dhiibtay kaba duwan dadweynaha reer Puntland bay kala mid yihiin markay aragti siyaasadeed la dhiibanayo isma weeyaan waa soo maartay waa ixtiraamkooda weelayeen laakiin go'aan siyaasadeed ma laha ay ismadu marjac waxay u ahaayeen xarkii aasaaska ay ahayd Puntland markii la aasaasay marjac xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka marjac u ah shakhsi marjac uma noqon karo ismadu isu keenidii beeluhu markay isu imanayeen ee la shirayay ee la aasaasay bay marjac ahaayeen laakiin markii dawlad la dhisay xadi qarameed la dhisay waliba ay ku xaran tahay 3 sano gudahood ha lagaga gudbo ismadu inay marjac noqdaan waa laga kaaftoomay dhinaca siyaasadda beelaha ayay imaatay arrimahooda ay ku egyihiin xilligii ismadu siyaasadda ka arrimi jireen dawlad iyo dastuur iyo guddi doorasho iyo xisbiyo ku tartamaya ayaa ka arrimanaya arrimaha doorashada waxay la tahay ismadu waxay taageereen ismada gaarka ah yani ismada Puntland oo dhan yaa la oranin oo yani kelmadaasi aan lagu maxaafsanin ismada Puntland maaha waa qayb ka mid ah ismada Puntland waxay taageereen garabkii hubaysnaa oo maartay mucaaradka ahaa oo diiday dimuqraadiyadda ka soo horjeeday safkaas bay galeen maartay kooxda ismada ahi talada anfacaysa dimuqraadiyadda dowladnimada dowladdiska wax wada lahaanshaha midnimada Puntland way soo dhaweeyneysaa taa laakiin tani waa tala dadka kala geyneysa tala isima aha hadday isima dowlad baa u idmane maxaa doorasho dhex gelay hay'ad doorashada jirta midda kale ee isimadii oo dhan ma ahay waa koox isimadii ka mid ah waliba garabka hubaysan oo dimuqraadiyadka taageersan mas-uuliyadda iyaga qaadaya isimadu dowlad dhisan oo shaqeynaysa oo xisbiya siyaasadda ku tartamayaan oo guddi doorasho jirto oo baarlamaankii maar shaqeynayo oo hay'adihii dastuuriga ah ee kala shaqeynayaan hadday ka dhinac bilaabeen dood dowlad diida hadday ka dhinac bilaabeen oo garab hubaysan oo aan dimuqraadiyad doonayn doorashada doonaya ay taageereen inay dhacaan mas-uuliyadeeda iyaga leh 82 madax dhaqameed oo ka tirsan ismada Puntland kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay shir uga socday magaalada Garoowe waxay soo saareen in doorashada Puntland aysan dib uga dhici karin waqtigeedii 8 January 2024 bayaanka ka soo baxay ismada Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta oo qamisa lagu wado golaha wasiirada in ay meel mariyaan jadwalka cusub ee doorashooyinka Puntland ee uu dhawaan soo saaray guddiga doorashada lama oga in madaxweynadani uu ku qanci doono bayaanka ay soo saareen ismada walow uu jiro khilaaf ka dhex taagan isaga iyo boqor burhaan boqor muuse oo shir gudoomiye shirkan ismada ku yeeshay Garoowe wiilkaygiiow he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhii